jiro fisqi fara badan oo Allah subhanahu wa ta'ala aan raali ka ahayn. Runtii maalmahan waxaa soo batay in xumaanta aad iyo aad yani muxuu ahaa loo faafiyo. Rag baa jiro oo muxuu ahaa Muqdisho joogo oo yani muxuu ahaa kadib markii Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqaale iyo wax siiyey xoolihii Alla siiyey maarkana muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed gabdhaha sharaftoodii meel ugu dhaco. Gabdhaha waa hooyooyinkeenii, waa xaasaskeenii, waa walaalaheenii, waa raximkeenii, waa eedooyinkeenii. Runtii qof xalaala kuma dhaqmo waxyaabaha maalmahan aan aragno Facebook gudihiisii oo gabdha intii khamri iyo wax la siiyo yani muxuu ahaa jirkoodii la qaawiyo oo maarkino baraha Facebook lasoo dhigo. Runtii waxaa waaye wax anshaxa ma ahan. Muqdisho runtii waxaan ugu cabsi qabaa in yani muxuu ahaa sheekadii yani muxuu ahaa wadamada sida Indonesia iyo Philippine iyo meelaha fusqiga ku badan dhul gariir iyo waxaa ku dhacay duufaano aan caadi ahayn ummadda ku baabaaday. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed mar alaale markii Ilaahay qofka biniaadamku markii Ilaahay qofku nimceeyo waxaa loo baahan yahay in qofka nicmad uu ku shukriyo. Qofkii haddii Ilaahay wax siiyo waxa manaha yani intuu takaburo oo kibro oo yani muxuu ahaa munkarka yani muxuu ahaa u heeliyo oo yani muxuu ahaa hadda sidaad ogtihiin waad aragteen sanadkan haddeertan aan ku jirno dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhacayo waa wax yani muxuu ahaa sida Hotel City Plaza hotel la yiraahdo yani waxaa waaye meelaha yani muxuu ahaa ugu fisqiga badan ayay noqotay. Hataa waxaan maqalnay in yani hataa Muqdisho yani muxuu ahaa hoteelo lagu gado hilibka doofaarka hataa inuu jiro ayaana loo sheegay sidaan ognahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed war hadda haddii Ilaahay subxaanahu wataala ruux u nimceeyo lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid billaah calaykum waxaan idiin sheegayaa waa Ilaahay halaga cabsado yaa nicmad Ilaahay lagu kufrinin war istatusa kallaa ina linsaana layadqaa ara'aahu istaqanaa ina ilaa rabbika rujaca bliis waxaa loo baahan yahay ruuxa inuusan takaburin inuusan kibrin yani muxuu ahaa nabigeen calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay yani bini aadam inuu iskibriyo xaq maba aha maxaa yeelay markii horena yani waxaa waaye waxaa lagu abuuray maarkina muxuu ahaa mini baa lagu abuuray yani muxuu ahaa waa la barbaariyey waa la koriyey wixii ka dambeeyana calooshiisa waxaa ku jirtaa maarki sida yani muxuu ahaa xadiiskii yani muxuu ahaa 5 kilo yani muxuu ahaa xaar baa caloosha ugu jirta maxaa lasu kibrinaa waa war yaan iskibrinin bashar baa layahay waddankan mana adduunyadan ummad fara badan baa soo martay nicmadda Ilaahay markii idin siiyo Soomaaliyeed yaan lagu takaburin war dalku wuxuu u degi laayahay macasiida iyo maarkina fuxshiga iyo waxyaabaha ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya koox yaro dhaqaale yani muxuu Ilaahay iska siiyey oo laakiin derbigooda hoostiis ku nool ummad gaajaysan in adeerkooda baahan walaalkood baahan walaashood gaajaysan ehelkoodii qaraabadoodii maarkina ruuxinkoodii gaajaysan ayaa ayagii waxay ku socdaan gawaaridii ugu dambeyso guryihii u dambeeya la dhistay markaas laakiin waxaa loo dhistay taqwa Ilaahay maahane in yacni bulsho lagu fasaadiyo. waxaan ugu digaya ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhibaatada lagama baxayo dembi ummadda Soomaaliyeed ayada la timid ayaa loo ciqaabayaa dowlad la'aantan qarahan dhibkan maalin walba wadanka ka dhacaya waxaa sabab u ah dunuub ay ummadda ay gashay allah loo doobad keeno Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka ah mar allaale markii yani muxuu ahaa asaga yani mutakabir haduu qofka noqdo oo kibro mar buu qabanayaa markuu qabtana ma daayo. Run ahaantii kumanaan qof oo arag Soomaaliya tusaale u qaato dadkii iyo ehelkiinii qaraabadiinii inta dhimatay bal fiiriye dadka waa wax dhalanaya wax dhimanaya waay. waxaa loo baahan yahay nicmad Ilaahay idin siiyey yaa lagu takaburine waddanka halaag yaa la horseerine ee badgiriyaysa inay ku dhicine ee dowladdu wax idin sheegta meesha ma joogtee culimaa udiinka warkooda hala maqlo culimaa udiinka Soomaaliyeed toosan waxaan ugu baaqayaa war ummadda xagga haloo sheega fusqigan iyo waxaan xamar ka socda wax wanaagsan maahana naagahan oo yacni muxuu ahaa habeen iyo maalin khamriga hoteelada khaas looga dhigay oo ajaaniba kusod intii la yiri oo gudaha laga soo xirtay war waxaan hala joojiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.